maxay ka dhalatay dareenka dadweyne ee sababay in dibad baxyo dal iyo dibad dadka Soomaaliyeed ay u istaagaan? Dabcan Itoobiya muddo badan waxay ku haminaysay in ay mar un ciidda Soomaaliyeed ama badda Soomaaliyeed ay mar un inay hesho, maadaama ay tahay waddan adduunyada intiisa kale oo ku jira waddamada caalamka aan badda aan lahayn. Marka arintan waa wax macnaha riyo muddo ay ku soo taamayeen, waqtigii doonta ha qaato si kasta isugu dayeen. Dabcan haddana ma u malaynayo inay horta u suurtageli doonto, laakiin arinta ah Itoobiya goormay ku dhalatay macnaha rabitaankan badda inay rabto boqolaal sano, macnaha markii qaybintii Afrika la qaybinayo ee Jarmalka 1884 xataa waqtigaas hamigaysay ku haysay, xataa Ingiriiska xilligii oo maxaa laha isku dayeen inay Soomaaliya baddeeda qayb ka qaataan, Ingiriiska markaas marka la siinayo ama dhulkan maxaa laha xuduud baaneedka hadda waqooyi maxaa laha zoonka shanaad ee Soomaaliya Itoobiya ay degto. Marka damac wuxuu ahaa marka in muddaa soo jiray isku dayayeen ay rabeen bal inay maalin uun ay helaan, laakiin Soomaaliya dabcan 30 sano oo dagaalo ay ka jireen, maxaa laha bulshadii ay xoogaa khilaafyo soo kala dhexgalay, inahaasi marka waxay islahaayeen. Haddaba marka maanta ee Soomaaliya ay dib u soo laabatay oo maxaa laha dhaqaalaheedii awooddeedii ciidan amnigeedii uu soo hagaagayo, marka waxay u qaadan weysay in Soomaaliya oo lugaheeda kusoo istaagaysa Itoobiya inay aragto. Marka sida madaxweynahan uu sheegay waa cadow soo jireena 600 sano kahor isku dayay inay meeshaan macnaha badda Soomaaliya ay helaan. Marka waxa ka dhashayna waa macnaha riyay la naqatay, maxaa yeelay waxaan arkayaa macnaha warbixinta ay soo saareen waxaa ku jirta waxay dhaheen DP World markii aan 19% la siinayay dowladda Soomaaliya iyo Soomaalidu way aamusneede, hadda maxay u hadlayaan? Marka waxay iloosanayeen markaas in laga lahaa dana ganacsi oo aheeda in lala ganacsado, laakiin hadda in ay usoo macnaha ay usoo xitaan ay dhahaan waxaan qaadanaynaa baddi oo aan rabnaa inaan wax ku bedelano sheer. Marka waa Soomaalidu waa tidijit maxaa laga geedweyn oo hashan libax uu goodan waay inaan gorolocol uga taga, taas waa ceeb. Marka waxaa ceeba marka hal aan libax ka dhiganay inaan cawl uga tagno marka waa wax aan loo qaadan karin. Marka Itoobiya waxaa moodaa inay riyamaalmeed ay ku jirto, in aysan ogeyn in Soomaaliya caradeeda iyo baddeeda midna aana lagu bedeli karin sheer. Marka si guudde marka aan u dhaho hamigan wuxuu ahaa hamig soo jir in muddo ah ay rabta inay badda Soomaaliya ku hesho, isku dayday jid kasta ay usoo martay, hadda istili marka amay tahay 30 sano kadib xilligii daciifka Soomaaliya marka la joogo. Kala qaybsanaanta dadka Soomaaliyeed haddii ay nooga faa'iideysanayso dowladda Itoobiya sooma sababi karto in ay danta ay naga leedahay naga gaarto? Mararka qaarkood waxaa la waxaa shar meedaysa Ilaahay qeyr kaaga dhiga. Waxaan aragnay shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan Awdal iyo Boorama oo aada looga mudaaharaadayay oo soo dhaweeyey oo Soomaaliya inay maxaa lahaa dib u mudoodo. Waxaan arkayna shacabkii oo dhahay madaxweynaheena Soomaaliya waa madaxweyne Xasan Sheekh. Marka arinta ah macnaha haddii annaga aan naqano dhinaca negativeka aan u fikirno waxaa naga naqanaysaa maxaa lahaa dhinaci kale, laakiin hadda dadka reer Soomaaliland waa dad dabcan ka qayb qaatay inay gumaystaha la dagaalamaan. Weli waxaan ognahay marka laga hadlayo xornimada inay maxalaha ay 26-ka ay qaateen maalmo ka hor koonfurta, taasoo muujinaysa inay ahaayeen dad ay ka go'antaha inay midnimo maxalaha ay xornimo ay qaataan. Marka arinta ah ma laga yaabaa in shacabka Itoobiya oo macnaha Itoobiya ay kasoo horbaxeen? Aniga waxaa isleeyahay fursadda hadda muuqato ma jirto. Sababta oo leha waxay tahay waxaan aragnay shacabka reer Hargeysa, reer Boorama, reer Burco oo dhammaantood si isku mida u dhahayo ma ogolin, diyaarna uma nihin. Waxaan arkaynaa aqoonyahanadooda, waxaan arkaynaa abuukaato shalay ka hadlayay oo fasiraya in waxaan inaheen. Waxaan aragnaa culimaa u diinka laftooda oo si cad u sheegay inaan la ogoleen. Marka arintan ah ama dhacdaa suurtagalnimada waxaan isleeyahay
ومد آد أير إنه دعضه محايا لدكر وقويق الدقن وإنه قل لحج علب بديهين القوضة سكست وقفك الصومالية مركا إن وناقع أن أشاكنا ولا لها إن أن كل يرقلنا إن أن قرب كودة تاقلنا هاي فرصة دانا تيه إن مدين لهذه تيه إن مدين لهذه أنا الديار أونها إن أن قرب استاقنا وي أرنتان الله بعد دولد يقعنا دايك قادنا يسو دولد يتوبية إن والسؤال كله مهمة وحارنا إنا أقعنا وحارنا مركا عاد استراتيجي لأرت إنا لقاق haddii awood aad mid ugu horeeyay iyo mid ugu dambeeyay ay soo geyso waxa kala dhamaanahay fursad ay ahday inaad bari wax kale aan miiska la soo fadhiisato aan weeso marka Soomaaliya ama dawladda istaraatiijiyada qaadan waxa uu arkaa hadda example anaga markii aan midkeena la soo baxnay een si indirectly ah ay koodan u baxsadeen meaning that Soomaali markuu waxa haystay bari fursad kale ah inay raacdeen karto laakiin hadii hal mar ay isku darto inay keen raacdeeso kan ay imaato bari marka space kale ay ku dhaqaaqdama hayso marka dawladda Soomaali waxay isku dayaysaa marka maxalla marba tilaabo in la guuro hadii marka madaxweynaha hadda waxa ogeyna qodobada ugu dambeeyso hadda wuxuu dhaa war hadaad hal tilaabo qaadaan afaran qaadi doonaa ogaada meaning that taas waxay muujinay in dawladda Soomaali ay tilaabooyin isbeer ah oo ay u yaaliin imagine hadii maalinta koowaad oo intee dawladda Soomaali ay xanaaqdo boqolkii boqol wixii awood ay haysa hal meel isugu geyn lahayd maxaa dhici lahayd bari wax kale oo aan ku golgarto maxaa marka maanta Ethiopia ganacsigii aan ku dhibaateyn karnaa hawadii aan ku dhibaateyn karnaa noolaashan weel kastaan ka waxaan karnaa laakiin anigu waxaan qaba in aynan isugu geenin awoodeena hal mar maalinba kis aan la soo baxno kistaasna aan ku cabirno hadda tusaale tii koowaad maxay istaraatiijiyada koowaad bal in lagu cadaadiyo international arena ama maxalaha fagaaraha caalamka oo midowga africa midowga europe maxalaha qaramada midowga igaad carabti kulli soo marka waa tilaabadii koowaad tilaabooyin kala noo dhin marka anku waxaas leeyahay in adoo mahadsan yeynan ku degdegin awoodaheenayna hal mar soo wada bixinine maalinba kis aan tusno inta kale marka idaas dhameystir doonte.